beeshan oo kamid ah beelaha degan gobolada saaxil iyo togdheer oo maanta kulan ku yeeshay magaalada berbera ayaa waxay shaaciyeen xilliga la caleema saari doono chief aaqil cismaan aaqil maxamed aaqil cigal odayaasha iyo waayeelkina ayaa waxay sheegeen in bisha labaad shanteeda sanadka soo socda lagu caleema saari doono deegaanka dubre ee hoos yimaada degmada shiikh ee gobolka saaxil odayaasha iyo waxgaradkii kulankaasi ka hadlay waxay halkaasi ay uga duceeyeen in alla xilka u fudeeyo chief aaqil cismaan waa shaacin caaqilka sahal iyo gaashaanbuur inaanu halkan maanta ka shaacinno xilliga la caleema saarayo iyo halka lagu caleema saarayo iyo waqtiga ay noqonayso haddii alla idmo waxa weeye caaqil cismaan caaqil intahay maxamed caaqil cigaal oo imika faahfaahin badan oo fara badan ka bixin mayno waqtigeediiyo meesheedeenu la sugaynaa waxa aanu shaacinaynaa inay muddada caleema saarkiisu ay tahay bisha labaad shanteeda February goobta lagu caleema saarayaana goobta lagu caleema saarayaana ay tahay baradii qadiimka u ahayd caaqilada ee dooxa dubureed ee degmada sheekh jif caaqilkii hore muddooyinka sanad laga joogo allah u naxariisto ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyee xaqu ku soo degay beddelkiisii oo cismaan maxamed cigaal qaalib ah ayaynu shaacinaynaa bisha labaad shanteeda bisha labaad shanteeda haddii ilaahay ka dhigo iyo dubur iyo dhammaanteen oo u diyaargarooda waqtigaas si aynu xafladaas iyo caleema saarka dee hareeraha uga taagan lahaa lahayn ula caleema saar lahayn hawsheednana aynu halkaa uga sii wadi lahayn waxaan kaloo intaa ku darayaa kelmad waajiba oo ilaahay yihi subxaana wa tacaala eh fatasawaduu fa ina khayra saadi taqwa saad qaata dad yahow saad la qaato waxa ugu wanaagsan alla ka cabsiga ayaa ugu wanaagsan cid kastoo ilaahay ka cabsata ilaahay kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay in umuurahooda iyo arrimahooda ilaahay inuu fududaynayo waman yataqi illaah yajcal lahu min amrihi yusra cidda alla ka cabsata ee ilaahay u noqota ee awaamirtiisa qaadata nawaahidiisana ka hadha ilaahay wuxuu sheegay kuwa umuurahooda iyo arrimahooda inuu ilaahay ka dhigayo yusran fudayd ilaahay inuu ka dhigayo oo ilaahay u fududaynayo ilaahay waxaanu ka baryaynaa umuuraheenna iyo arrimahaynu isugu nimi ilaahay noo fududeeyo dubur iyo shanta bisha ayaa la caleema saaraya wixii ka soo qaybgelaya iyo ciddii kasta ee dee danaynaysa halkaa kaga soo qayb gasho waxa weeyaan caaqilka magacaaban ee ah cismaan maxamed cigaal qaalib faarax ee chief caaqilka sahal iyo gaashaanbuur waxaanu leenahay wixii sahal iyo gaashaanbuur ah hawsheeda u soo diyaargarooba caleema saarkeeda u soo diyaargarooba mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee sahal iyo gaashaanbuur ka kooban ee ka soo qayb galay xafladan caleema saarka caaqilka chief caaqilka cismaan maxamed cigaal qaalib oo ah chief caaqilkii sideedaad ee reer sahal iyo gaashaanbuur oo soo jireen ah oo cid waliba garanaysoona cidna u sheegaynin kaa weeye insha allahu tacala xafladan ay isugu nimi insha allahu tacaala sidaa weeye walaalayaal la cayimay waxa weeye waa bisha labaad ee magarasanda kasi ugu soo aadan insha allahu tacaala waxaa gebagabadii halkaasi ka hadlay jiifka dhowaan la caleema saari doono jiif caaqil cismaan caaqil maxamed caaqil cigaal waxaanu alle ka baryay inuu xilkaasi u fududeeyo waxaanan idinka mahad celinayaa waata sharafta na sharafteen iyo maalinta aniga dee mas-uuliyadda ay saarteen ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa khayr badan iyo wanaag badan iyo wada shaqayn badan iyo inaynu halkii hore odayaashiinu soo gaarsiiyeen inaynu maanta ka sii qaadno oo aynu ka sii qurux badnaysiino oo aynu ka sii wanaajinno haddii ilaahay idankiisa tawfiiqdana ilaahay baa iska leh aad iyo aadna waa mahadsantihiin cabdirasaaq qaasin telefishinka saab berbera waaw wasbiirkiisu fiican saaxiib madkeeshay samaa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa